دينا سومالي لان دادقا كالمدها ايا كبلامي او اي كدن بيين حديد كي عدن لالالها ايو مستمعيدي بدمرين كاها اي دقان كاسي ودشي وحاكلو ولي كسي جري درين كي هلغن كي دراويشتا waxa dadar iyagu nasiigri dadkii wax ku soo bartay suudaan iyo aadan dadkii baraarujinta sameeyay xilligaasi waxa kamid aha Haaji Faarax Omar oo kamid aha shaqaalihii maamulka Ingiriiska hase yeeshee markii dambe guubaabadiisi awgeed markii loo adkeysan way Ingiriisku u masaafuriyay magaalada aadan markii uu aadan tageen haajigu halkii ayuu ka sii waday isagoo jaraa'idka wax ku qoray jiray araajina u soo gudbin jiray xukuumadda Ingiriiska oo ku sheegay mowqifka iyo aragtida dadka Soomaalida sanadkii 1995 kii dad u badnaa ganacsata yar yar ayaa magaalooyinka Berberah, Burco iyo Hargeysa ka bilaabay urur siyaasi ah. Waxa xilligaasi soo baxay urur la oran jiray SNS Somali National Society oo ujeedadiisu ahayd horumarinta waxbarashada iyo wax ka qabashada khilaafka qabaailka. Sanadkii 1997 kii shaqaalihii maamulka Ingiriiska ee Soomaalida ahaa ayaa urur sameystay la oran jiray Somali Official Union. markii hadaba oo bilaabay dagaalkii labaad ee dunida bishii August 1940 ayaa Talyaanigu Ingiriiska ka qabsaday dhulka Somaliland oo Ingiriisku ka talinayay hase yeeshee muddo 7 bilood oo kaliya uu ayuu haystay Ingiriiska ayaa markaas qabtay labada qaybeed oo Soomaalida ba markii dambe ayaa Ingiriiska isna go'aan ku gaaray in dhulka Soomaalida ee maanta ka tirsan Ethiopia uu ku wareejiyo sidii ay dhigeen heshiisadii labada dhinac dhexmaray sanadihii 1942 iyo 1944. go'aankaasi oo jigjiga laga dhawaaqay waxa ka dhashay rabshadahaasi oo ay ku dhinteen dad tiradooda ay gaariso ilaa 25 qof oo Soomaaliya hase yeeshee 23 bishii September sanadkii 1948 ayuu Ingiriiska Ethiopia ku wareejiyay dhulkaasi 29kii November 1944 ayaa Ingiriisku heshiis cusub uu la galay Ethiopia oo kaga baxay dhulka la oran jiray Haud iyo Reservoir-ya goorma ayaa hadaba Ingiriisku u sheegay dadka Soomaalida ah inuu bixiyay Haud iyo Reservoir-ya ama dadka Soomaalidi ay ogaadeen waa kan Umar Cabdi Qaalib sanadku markuu ahaa 1944 xisbiga kaliya siyaasiga markaa jira wuxuu ahaa SNL oo markii uu horeeyay lagu bilaabay SNS Somali National Society markii dambe isu bedelay Somali National League Sheikh waa xarunta tacliinta ee markaa lagu barbaarinayay madaxdii maalintaasi Berito la oran karay waxaanu markaa dawladdii Ingiriiskeena xukumeysay weydiisanay inaanu soo barano dalka iyaga that means Somaliland waanu naqaane Haud and Reserved Area ayaanu doonaynaa inaanu soo baranaan ku nidi ee hanaloo diyaariyo baabuuro iyo sidii aan u tagi lahayn waa yahay baa la yidhi markaa dabato meelihii Reserved Area markaa ka mid ahaa ku toosnaa Burco iyo kuwii Hargeysa ku toosnaa iyo kuwii Boormo ku toosnaa ayaan xoodo maray walwaal wardheer qadbadhare dhagaxbuur markaan deeso soo dhamaysanay ayaanu dib u soo noqonay milmil awaare waxaanu soo noqonay Hargeysa dawladdii markaa Soomaaliya xukumeysay waxay tiri ribuur soo qora waanu soo qoray ribuur kolka hore waxaanu ka waramaynay uun maxaan ku dhahdaa meelihii aanu tagnay iyo sii naloo soo dhaweeyay waxay lacan kaasa laakiin saddex su'aalood ayaanu ku qabtinay waxaanu nidhi maxay dawladdu iskuullo uga samayn weyday meelihii aanu soo maray inta ay dhowr intay kasoo kaxeeyaan dhagaxbuur iyo awaare iyo meelahaas ayaanba sheekh amba Boormo u keenayaan maxay iskuul halkaa uga samayn weyday su'aasha labaad waxay ahayd waxaanu aragnay saraakiil iyo askar Ethiopia ah maxay meesha ka qabanayeen ilaa dalka yagiye su'aasha saddexaad waxay ahayd macnaha reserved area waa maxay Hawd garanay oo Hawd marka Hargeysa la joogo macnaha waa koonfurta Hargeysa laakiin reserved area maxay tahay maxay reserved u tahay nimankii markii ay dowladdu gabanarkii isticmaalka ahaa ee dowladda mustacmirka ahaa yani wakiilka ahaa markuu warqadii loo geeyay markaa markiiba la dhamay la xidhiidheen waxay yidhaahdeen nimankii macallimiinta ahaa waxay soo mareen reserved area
دبيت واحد نويدي واي معنوه وام حيث سيف تيريا حيث سيف وطاي سؤالي نويدينا ورمي وشاقين مركيبا دولود انجريس كوي سوى جوابتي واحد تري وشاقا وقت كيبا لقاري اي واجب نقطي ان لو شاقو هشيس سرعة او انقد حيي عبدان انجريس نهاي يو دولد اثيوبيا والله كلا صحيح داي كون يي استغال بقلي افري افرتكي تاسو تحرا عيسي ان هشيس كالي او كون يسداد بقل يتضبي استغاشتكي لكلا صحيح داي مركي حدود دا افريكا لسميني ليح بلوت اي اهنتي قادتي انتي يعني اي سود ياريني انتي ساي نوغو شاقا مالين تي دنبه اي برستاب كنفتي سخود واقع سداد يلا باتن كي فبروري 1955 سداد يلا باتن كي فبروري سن اي كنتن كي اي الوغو دوا قول ليري دول كالا يلا هاد هاو دي ريسيب تاريا مالي هيدين إثيوبيا ayaa ku wareejinay intaas markay dhacday meel kasta magaalo kasta wax laga sameeyay mudaharaad ninkii hadlaabana uu ku halqabtay wuxuu yiri ingiriisku na khiyaamay waxa dhacday dadkii Soomaaliyeed ee shacabigi inuu kacay markaas waxa la diyaariyay wafdi leeyay lana hawdro waxa ay kala ahaayeen Sultan Cabdiraxmaan Sultan Diriye Allah yarhamo Sultan Cabdullaah Sultan Diriye Allah yarhamo Sultan Bihi Foley رحمه الله مايكل ماريانو عبد الرحمن علي الدبة إلهي ونحرطه أي الله نلوطعي سيدي آن هربا وشيغ نيساقال إيا لباتن كي بيشي نوفمبر سنة كي كوني ياساقال بقولي يا أفر يتون كونتون كي أيا إنجريس كو سحيحة هشيس أصب أولا غالي إيتوبيا أو كاغا صوبحي هود إيا ريسيف إيريا لولكي لأورنتيري مدهراد يبالاران أيا كاد عاي سومالان أو لغو دي دي يحي دولك إنجريس كو أوريتي وحانا مركب اللقبان قابي يوفود إن لودر لندن إيا نيويورك أبريل سنة كمر كوها كون يساقال بقول إيا لح إيا كونتن كي أيا وفتكا سعودة قدقة بارلمانكا إنجريس كو أغو قابل سان حرير كدبادو أي تغين إتوبيا سي أغو غلا سوحا جودان إتوبيا لولكال إسكو هايستي إيا صومالي دا أو أي دونيين إن أي دب أغا إيب سادا حسا هاتي أمس وروبين شان يلا باتن كي بيش أغو سنة كي كون يساقال بقول إيا لح إيا كونتن كي أيا بقر كي لأورنج ري حي لسلاسي إتوبيا مركاسي كتلين أيي حدا الأوكا جيدية مغالة اللايدادو قبري دهاري waxana uu ku sheegay in Soomaalidu ay ka mid yihiin qoyska weyn ee Itoobiya. Waa hagaag dhigaysaa intaasna waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijyada xiriirka ee aanu kaga hadlaynay taariikhda Soomaalida.